ninkaaga naga ceshin, ninkaygu waa inaga ceshinaya, raal noqdo. Haa, soo wada qoro. Yaa lxamar, maxaa leedahay kula? Ani maxaa ah? Ani maxay leedihi? Ani maxaa ah? Ani maxaa ah? Isoo sheega. Ninkaaga cisho kulligood dadka dhan, ninkaaga cisho. Ninkayga isaga ciyaal xamaree, magaaladiisa hadduu caayiya hadduu ammaanaba isaga u taallaa, ma fahantaadi? Cidki xigtaaba jirin buu meeshu intaa kusoo leekada kusoo qaangaaro. Ilmihiisa ay ku nool yihiin, wiilkiisa uu ku nool yahay, cunugiisa uu ku dhashay, asaga uu intaas kusoo leekaaday, aniga ah intaan kusoo leekaaday. Marka cidki xigta ma lahan xamar. Waa magaaladiisii hadduu u gafay isagay afaceen. Mafahanteen? Nin magaalada ku dhashay cidka iyo kixiga asaba ciyaal xamar waayo. Afroqoy mu ku hadlaa sharmaake, mise afre budlaanu ku hadlaa? Kuma hadlaa, afre xamaru ku hadlaa, ma fahantaadi? Marka magaaladiisu iska caayay hadduu caayana, anindeed kale waxa saxooga kama ogibaneyho. Horta dadka inay wax caayaan ku kulifan recommend waayo, ma fahantaadi? Recommend waayo, wax lee qaldani maanta dhan kuu soo qoraayaan ma arkino. Marka recommendyo ifka iska dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaa TikTok in la xiraa. TikTok maa la xiraa, yandhowta la xiraayo waa idi la dhahayay. Sharanshuur maxaa loo wadaa? Dadka maxaa loo caayaa? Horta dadka qabiil leh maxaa u ceysiin? Ceeb caleg yaqiyo. Wallaahi bilaa, ana qabiil ma aqaaniniyaho bee runta hadaa inii sheego. Wallaahi inaana qabiil aqoonin ani, ma fahanteen? An reeboon dheera ahay, faarihiinii qabiiladiina ay soo dhex gelinin adankeenii taala. Isla dulduula adinka ogaadeen adinka. Laba ninoo istagaalsanoo hadda leh, hadday rabaan heshiinayaan, alla yeena dhaha ka dhex baxa xanuunin, biyaha lugaha usoo geli iyo waxaas. Laakiin aniga haddaa saas bay dhahdeenba, yaa udaahaysiin? Horta yaa udaahaysiin? Ani haddaa icayseen yaa udaahaysiin? Qof kale udaahaysiin malaha. Aniga haddaa icayseen qof a udaahaysiin malahan. Qof ani icaayo, ani weligay afkayga qof soo gaarin, weligay may maqasheeno qof caynaayo maya, weligay qof macaayin, weligay qof ma aflagaadeynin. Hadaa arka xataa qof inay caynaayo waa ka aamusa, sababtoo caydiisa meel dulosha igama gelaysa. Ani ana weligay arkinba anu qof haysto, hadaaba anigana igu darteen beelatiin shaqadiina wata. Ani cay inta iga gelaysa? Horta qof isku kalson cay inta iga gashaa? Meelay ka geleysa malahan. Marka keep going. Aniga hooyo sharaf la aha, waanteen hooyo sharaf la aha, weligeed meel xunna istaagin, dadna caynin, qofna aflagaadeynin. Marka adinki inay taala waxaa rabtiin sheega. Ana un waxaa inay soo gala mataqaanaa. Haa, aniga waa kaasaadi qofa isoo qori furtan doonaa qoraa. Aniga faaraha dalqay soo dhexsiinina, ma fahanteen? Faariina anay isugu gelin walaayaal, ana bateedii haysataa. Beri warkan war aan caawa la seexan kara ma ahan. Intii mudan baad ka sii mudanto, wulaa
جعيلك لو كورياي صدحكونا صدحكونا ما ورك شيلا لغامي يا أبو ماشي اسمرك اللي حكم قارتو وحقني شي قربة وحق وهنفسة قصب ويت الشيخ الشرعية كي يا لمانت تي مودن بات كسي مودن تو أنا قوالي ما يلقى موالي والله بحاني شي قروا ما يلقى موالي يلاف كشير قرية لحكم قرسية بابين تدقلها والله بحاني شي قروا حان شيغا استحكم ما وحكو شيغاني عشاق مليون كل الله ويبارك قوم الله بالله ويغسلي مو شيك وشيقة أنا قد تحكم ما وحكو شيقة عمرك أوكي بسك شيقة قول هاي قلنا قنينة قرالك الجوجية أنا قرال صحماي موحشي كراد بحيبا منغا صوبة عايا هاي ركودين كان ديار صدا وحيني شي وحيني شي قايا سحابتي دقالي وحاجر ديار متين سعدا الولالكي واي قرطي قلن ديار متين ها صوض قر ها صو قر هدو تاريم يا فلا ماي ماي سوق ماي ماي سحبتي القالقة وحاني شي وحبطن اني قرنا ايامها نورن مركا وحاني شي قايا ايامها لايف مسوق قلن هرطا انا انا جعلها او اني حيسي اني شي قايا هذا اني جعلها كلين الو مقص لكن هذا إني جعلها I love you the mountain تهد واحد جعلك وين باجرو الله مقص الكري شاق واحد جعلك وين هدو جري هلا يشاق هاي سو شاق واحد جعلك وين هدو جرو أنا مرة الله في يقدم بيسي وإني جعلها I love you حان انتا كوين ما جرت حان انتا كوين ودي جرت اي شيء go to sleep ولا بيل ما ولا بلا لابدي هبيني مي تهلاس انا اني شيغو انا اني جعلها اصوغ قال كورني love you the mountain the mountain دا فاي صوقة بنيني الشمس الوقا عالي وانا جعلها بين دهي شمس محلي وقال معالي قف انوير وانا جعله ما هو شمسك وخالص والله انا انا تيك توك على جعلين فانت انا اون يوتيوب قال جعل الشمس يا دادي الي قدي ادربتين الله مغوط لكري هي بالواسع انا طوي انت ساحه ايو سو قرت ان كان قطل نوا كاسو صوفا ويشي بس وقع اي قدر
هادي جعيل كلاغو كرياي